degmada Dar es Salaam ayaa si ballaaran looga xusay xuska qaran ee 18 May ee 26 guuradii ka soo wareegtay markii ay Soomaaliland xurriyadeeda kala soo noqotay 1919kii dowladdii Soomaaliya. Munaasabadan oo ahayd sidii qaran loogu ururin lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen isla markaana loogu qayb qaadan lahaa kasoo kabashada dadka ay abaartu saameysay. Mas-uuliyiintii kala duwanayd ee kasoo qayb galay munaasabadda xuska qaran ee lagu xusayay 18 May ee ka dhacday degmada Dar es Salaam ayaa waxay halkaasii ka soo jeediyeen hadallo dhaxalgal ah oo ku saabsan qiimaha ay leedahay xuska qaran ee 18 May iyo sida ay uga qayb qaadanayaan qaaran ururinta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo uu dhowaan ku dhawaaqay. Waxaa iyaguna halkaasii ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayay afka xisbiga kulmiye, waxaana ay bulshada ku ammaaneen sida fiican ay uga qayb qaadanayaan gurmadka loogu jiro dadka ay abaaruhu saameeyeen. Innagoo fulinaynaa amarkii madaxweynaha, haddana waxaynu maanta halkan iskugu nimid inaynu isku sheegno inaynu maanta maalintani aanay ahayn maalin dayad nagu taagan, maalin dhiig badani ku daatay runtii, oo qaydadeeda leh, oo ilmadeeda leh, oo runtii aabayaal badani xabaalaha maanta ku jira ay ku dhinteen, ay ku naf waayeen, ay ubad badani ku agwamoobeen. Runtii weeye waa maalin intaasoo kun oo ragi oo raggeeniihi ay ku cagabeeleen, ay ku luga beeleen, ay ku gacmo beeleen. Runtii maalintani waa maalin qiiro leh, waa maalin dhibaato weyn inaga soo gaadhay, waa maalin dhiig badan u daatay. Runtii maanta maalintani ma aha maalin dayal inoogu joogta, waa maalin mudnaanteeda leh. Gabagabadiina guddoomiyaha degmada Dar es Salaam ayaa isaguna halkaasi ka soo jeediyay hadallo dhaxalgal ah oo ku taxaluuqa taariikhda dheer iyo halgankii dheeraa ee loo soo maray Soomaaliland, isagoo sheegay in ka degmahan ay mar walba dadaal ugu jiraan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen gurmadka iyo samata bixinta loogu jiro dadka ay abaaruhu saameeyeen, isla markaana dadweynaha ku dhaqan degmada Dar es Salaam ku bogaadiyay in ay si wanaagsan uga qayb qaataan qaadaanka kasoo kabashada dadka ay abaaruhu saameeyeen ee lagu caawinayo ay nolol wanaagsan ku noolaadaan. Maanta haddaba munaasabaddan 18 May, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu beddelay jihaad kale, waa halgan. Halgan weeyaan loo baahan yahay siduu qofkaasi naftiisa ugu huray ee aynu naftiisi ugu raaxaysanayno, inaynu walaaladeena kale aynu nafteena ugu hurnay. Maanta qofka gurmadka abaaraha ka qayb qaata, ka hortagga abaaraha ee amarka madaxweynuhu soo faray ee ummadda uu ku baraarujiyey, wax ka maqnaa qofka fuliya. Waxa uu yahay qof mujaahida oo dalka nafta u huray. Qofka maanta ka hagrada shilimaad yar oo walaalkii uu dhibaato iyo waxtar ugu tarayay, waxa weeye waa qofkaasi barka dhibaatadaasi ay jirtay aynu ka halgamanayna naftiisa dalka uma hureen. waxa weeyaan qofka maanta wax ka hadradaa dalkiisa iyo dadkiisa maatida ka soo barakacday ee xoolihii ka madheen. waxa weeyaan waa jihaad labaad oo loo baahan yahay maanta maalinta 18 May, sidaynu uga xorownay dowladdii siyaad barree inaynu dadkeenna uga xorayno abaartaasi oo aynu uga gurmano. waxa weeyaan dhammaan shacabweynaha reer Dar es Salaam sidii aanu uga barannay horaba hiil iyo hooba ay naftooda ugu soo hureen, waxaanu ka rajaynaa aanu ka filaynaa weliba inay dadkooga ay wixii adduuna ay jeebadooda ay ku hayaan ay u dhiibaan si ay walaaladood ay uga badbaadiyaan dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. waxa weeyaan taariikhdu waa qalin, waa qalin. qof walba waxay ku qoraysaa wixii uu dalkiisa iyo dadkiisa u huray. Degmada Dar es Salaam ayaa si ballaaran looga xusay maalinta qaran ee 18 May, iyadoo dadweynihii halkaasi iskugu yimidayna ay ku dhawaaqeen qaadaano kala duwan oo ay kaga qayb qaadanayaan sidii bulshada reer Soomaaliland ee abaartu saameysay ay uga qayb qaadan lahaayeen. Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Soomaaliland, degmada Dar es Salaam.